wataydaa wadayaal. Heesta ugu horeysa, intaan su-aalihii dhan aan u gudagalin, heesta ugu horeysa ee noogu talagashay caaliya anaga iyo daawadayaasha waa heesta nasiya. Heesta nasiya maxay ka hadlaysaa? Heesta nasiya waa hees jacayl ah. Erayada waxaa sameeyey Aboon Maxamed Deeq Alfa, oo aan aad u salaamaya. Laxanka waxaa saaray Cali Shaacir, muusigana macalinkeyga Yuusuf Subxaaye, aan aad u salaamaya. Waata wax yar ma nooga taaban kartaa heesta? In badan. Sida naq iyo duug iyo naala ubax, naftayda waxaa tahay nadar weylahood, nadar weylahood, Rabbi loogu mahadnaqo. Waa tahay nadar weylahood, Rabbi loogu mahadnaqo. Waa tahay intaan su-aalaha galin bal, heestaas noogu daafur. Nimca ee bakaniyo, nimca
شيغا صوعي نيادا كجعل كجعل كجعلو نحارس كبرتو نسيو هدمان نسيو هدمان نمبر نمبر كيغا صوعي waata halkaas aan uga soo laabanayo naftaydu waxa nadir he nadir wiil laho wiil laho rabbi laagu mahadnaqo.